kulanti wacan oo wanaagsan akhirta awooday nagala xiriirtay meel kastood inaga maqlaysaan waa duhurnimo arbaca 15 bisha juun sanada 2022-ka arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a boqolaal qoys oo abaarta darteed uga soo hayaamay deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku xiran magaalada buuleberde oo lasoo tabinaya in halkaasi ay ku haysato duruufo adag oo nololeed iyo mid caafimaadba haddeer dasha casaan ka yimid ilmaan hadda daawo sii u haaya hadda afar qofooda ay ka taalla dhulka oo aad ugu imaan kartaan ood arki kartaan inta kalena waxa xanuunsan yihiin tabaalna waa iska jiraan sabar yar iyo sigaad yar xanuun baa isugu darmay iyoshi haddaad beri heshadan nasiibka waxaad ku noolaatay wahoyli ku talagalaysanaysaa dowladda britain oo sheegtay inay si taxadar loo weegi doonto xukunka maxkamadda ee ka hor istaagay inay kooxdii ugu horreysay magangelyadoonka ahayd ay u dhoofiso waddanka ruwanda madaxweynaha puntland waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qayb ka ahaa isbeddelkii dhowaan ka dhacay hoggaanka soomaaliya ayna ka go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo midowda yurub oo israa'iil iyo masar la galay heshiis ku meelgaara oo ay ku daabulanayaan gaaska dabiiciga qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan wadajirka usoo saareen xasan sheekh cumar iyo xasan cali giilaan igu cabdishaah ibraahim cagayrna inla socodsiinaya balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo saxnuun axmed mahadsanid cabdifitaax midowda yurub ayaa wadaa dacwad ka dhanaha ingiriiska taas oo jawaab u ah qorshayaasha dowladda ingiriiska ay ku doonayso inay ka tagto qayb ka mid a heshiisyadii ka bixitaanka yurub ee la xiriiray waqooyiga airland isniintii ingiriiska ayaa saxiixay sharciyo ku aadan maamulka ganacsiga canshuuraha iyo qaabaynta dowladnimada ay isku afgarteen midowda yurub sanadkii 2020-kii guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta midowda yurub ayaa sheegay in qorshaha britain ay hoos u dhigayso habmaamuuska waqooyiga airland uu yahay mid jebinaya sharciyada caalamiga ah si xaddhaafana u dhaawacayo danaha la wadaago ma jiraan wax qiil siyaasadeed ah ama mid sharci ah oo uu hal dhinac ku beddeli karo heshiis caalami ah in albaabada loo furo oo la oggolaado in hal dhinac uu wax ka beddelo heshiis caalami ah ayaa waxa ay ka dhigan tahay ku xadgudub shuruucda caalamiga ah sida awgeed wax kasta waa inaan ku qeexnaa waxa ay yihiin waa sharci darro sharcigaasi dowladda britain ayaa ah mid dabcan aad u dhaawacaya kalsoonida iyo ixtiraamka u dhexeeya reer yurub iyo dalka UK sharcigaasi waxa uu abuuray hubaantila'aan aad u weyn waxa uuna sidoo kale mugdi geliyey guud ahaan wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac isla ingiriiskana ra-iisul wasaaraha britain boris johnson ayaa gooni u eegaya eedeymaha xukun maxkamadeed oo lagu hakiyey duulimaadka kooxdii ugu horreysay ee magangelyo doon ahaa oo dowladdu ingiriisku geyn lahayd ruwanda diyaaradda oo la filayay inay qaado ilaa iyo 7 ruux oo magangelyo doon ahaa ayaa soo degtay kadib markii go'aan ay soo saartay maxkamadda xuquuqda aadanaha ee yurub uu caqabad ku noqday london dowladdu waxay sheegtay inaysan waxba ka bedeli doonin siyaasadeeda dowladda ruushka ayaa sheegtay inay furtay 12 waddo oo ay dadku ka bixi karaan magaalada ku taalla bariga ukrain ee safadunes waa iskudegii ugu horreeyey ee ruushka ee magaalada safadunesko ee magaalada safadunesska oo noqotay diiradda duqeymaha kolonyooyin ayaa loo qaadi doonaa dhulka ay ruushku haystaan israa'iil midowda yurub iyo dowladda masar ayaa wada saxiixday heshiis ku meel gaar ah oo ku saabsan dhoofinta gaaska dabiiciga ah kaas oo ujeedkiisu yahay sidii loo yarayn lahaa ku-tiirsanaanta wadamada yurub ee gaaska ruushka gaaska israa'iil ayaa la rajaynayaa in loo daabulo warshadaha u beddela dareeraha ee masar kadibna waxaa loo rari doonaa suuqyada waqooyiga yurub ugu dambeyntiina cilmi baaris cusub ayaa sheegaysa in dadku ka dheeraanayaan daawashada iyo dhegeysiga wararka sababtoo ah waxaa la yidhi wuxuu hoos u dhigaa shucuurta dadka cilmi baaristan ayaa lagu ogaaday in 14-kiiba dadku ay ka fogaadaan wararka saameynta arrintan ayaa waxay ku xoogan tahay waddamada maraykanka ingiriiska iyo braziil warkii dunida waa inaga intaas aan dib inkugu celiyo cabdifitaax xaga yare iyo qeybaha kale idaacadda aad aad u mahadsan tahay saxnuun axmed ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu inala socodsiinaya dhegeystayaal u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka aynu ku bilownay waxaa magaalada buuleberde ee gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya saaka gaaray wafdi ka kooban hay-adaha qaramada midoobay ee gargaarka iyo ergega gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha
si ay ugu kulgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay saameysay abaarta ku dhufatay gobolka. Boqolaal qoys oo kasoo hayaamay deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ku xeeran magaaladaasi Buulabardi ayaa haatan lasoo tabinayaa in halkaasi ay ku haysato duruufo adag oo nololeed iyo mid caafimaadba. Dadka ay abaartu ku saameysay ee ku nool gudaha Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 1 milyan oo qof, iyadoo guryahoodii ay isaga barakaceen dad ka badan 80,000 oo qof. Haddaba Xaaji Maxamed Calasow Xuseen isagoo iyo qoyskiisuba waxay soo gaareen magaalada Buulabarde maalmo ka hor, kadibna markii ay dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, beerihii ay tabcan jireenna ay roobku roobla'aan darteed u qalleen. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aade. Horta kulaylaha kora low ka jira ummadda oo dhan oo wada qabtay, laakiin annaga meel hadda bariga aynaho aan 20 kilomitir loo jirta ayaan kasoo guuro liira abuurey. Marka ilaahay amarkiisa aan u nimiday, waxaan soo aadnay dadka dee abaaru ku dhacdo xoolihii ay baaba'een oo ay yaraadeen oo maxuuway dhaqaalihii iska liita miyina lagu noolaa karin tuuladaa joognana ay Everestka noqotay. Waxaan usoo door bineena nimaada magaalada Buulabarde aan usoo dhawaan. Marka abaarta ummadda oo dhan ay sito annaga gooni nooma ahan, laakiin waxaa loo dara kolleytaba nafaqa la'aan iyo daryeel la'aan. Dadka hadda magaalada jooga hore u deganaay oo ama kaar wax ku qaata ama dhaqaale wax ku qaatana maanaan ahayn oo dad hadda soo degan baanu nahay. Marka ilaahay Soomaal qaadir ah loo sheegi karaa, anagu xag ilaahay baan uga baahannahay kaalmo, xag biniaadnina walaalahayna iyagana waan uga baahannahay abaartaasaa nahaysa. Dhib kaloo weyn ma qabna ummaddaa nala qabta, arrintu waa noocaas. Goormaad Buulabarde timaadeen? Waxaan joognaa muddo 3 bilood aan hadda Buulabarde joognaa, 3 bilood aan joognaa. Adiga imisa caruurad kula socotay? Aniga waxay la socota 9 caruur iyo habartoodii aniga 10. Markii aad tuulada joogteen, noloshiinu maxay ku tiirsanayd? Waxaan iska ahay dad iska dan yaraho beeraleya, beer baan wax ka isticmaali jirna, walax yaroo arihi oo noo joogana waanu shalafa jirnay, ayagiina waa naga yaryaraadeen oo way naga dhammaadeen. Muxuu ahay beertii aan roob ku mawsan diin, marka wixii hore nooga soo baxay sarcayna sanadkii hore ka horeybay dhammaadeen. 2 sano roob maanaan arag ma jiran. Imise sana roob idi kugu dambeysay? 2 sano wax noo soo dhashimay jiraan. 2 sano gug aan hadda naga dhammaaday, gugii sii kalaa noogu dambeysay wax soo dhasha, asigana aadaysan ahaynoo anyaxow naga booday wixii noo dhalalahay ma garan. 3 bilood baad hadda Buulabarde joogtaan, waa waqti aad u dheer. Tuuladii wax waraad ka haysaan xaalkeedu siduu yahay? Meeshaan ka soo guurnaya ha gawar uma hayna. Dadkii kolleytaba waxaan anagu nahay uu ka mid yahay dada isaga haray oo meesha isaga joogo. Muxuu ahayo niman maamulo oon hadda meeshaasi iskala joogo ayagu. Markaasoo abaartaasoon bay qabaan iyo waxaan anagu qabnay qabaan, nin soo carariya nin joogaba danawab waa ka rinjigasee karta. Xoolihii iyo beerihii deegaanka wax warad u haysaan? Waaba laga soo kaca beerihii xaa ka baxay, walba roobay ku dhex jiraa beer muhiima ahayn roobkiin haddii la waayo xaa ka baxay, wax ka baxaba ma jiraan. Xoolla ninkii lahay nin bay siisay, ninkay ka dhammaadeen waa ka dhammaadeen, ninkay wax wareena waa waran. Laakiin neef gad maaho arihii lagala jiray. Neefka ugu badana hadda magaalada $20 ka joogo lalee warkan uu lacag badana ka kale 10 iyo 15 ayuu joogaa. Sidaas ayay xooluhu joogaan, dadku wax ma haysa. Abaara ilaaha keenay, ilaaha bixi kara. Ummadda xaalkeedu waa sidaas, annagana waa sidaas xaaladaani. Maxamedow, 3 bilood baad joogtaan adiga iyo qoyskaaguba Buulabarde, noloshiinu waa sidee hadda? Noloshaanada ilaaha ka sheekeeya, hadda salowna baan dhex joognaa, ahalkeyna dhex joognaa, islaan walaalahanaan u nigiday. Hadda kolleytabaan hadda xalay aanigar lama qadin, laakiin sabalyariinta ajarro way iska jirtaa oo hadda been sheegama ma garan. Caruurta iyo nafaqa darida iyo ka waran hadda? Haddeer waxaa ka yimid muxuu ahay golaha dasha casaa ka yimid ilmaan hadda sharooba siyo haya daawo siyo haya. Hadda 4 qofood ay ka taala dhulka oo aad ugu imaan kartaan oo dharkii kartaan. Inta kalena muxuu ahay way xanuunsan yihiin, tabaalna waa iska jiraan, tabar yar iyo tigaadyare xanuun baa isugu darmay. Hadda markaanoo shalay iyo farmashiye geeya daaweyn wax la qoray aan tabar waayay dasha casaa la hoos tagay. Nin dasha casooga ayaa muxuu ahay sharaboonkan waxay soo siiyey wixii baan hadda ku dabiibaya allah aad uga garan galo. 3 bilood Buulabarde joogteen, cid idii gurmataa oo wax idii tarta ma aragteen? waxaan ka aragnay markaan nimiday, maalmahaan nimiday ayaa meel oo tuulada oo dadku joogjoogaan nimiday, dad ahelo meesha taagnay. Warbikaar waa reerkan waa soo barakaceen, lambar baanala ka qoray, ma lambarkiinala ka qoray, lacag $800 ayaa noo soo dhacday. Taasaan hore ayaan ku dhacsinaynaa laashan. Maxamedow, markii aad tuuladiina joogteen, dad hanti leh oo beero leh xoolo leh deegaankooda ku dhaqan baad ahaydeen, haddood Buulabarde qax ku tihiin ama qaxooti ku tihiin, sidee noloshaan cusub u dareemaysaa?
walaa horta anis waxaa ka jira jowgeed meesha kula gashaa lagu dhaqmaa meesha kula gashaa lagu dhaqmaa jeel baan lahaa jira iyo lo baan lahaa jira ma jirto hadday waxay yar yaraadeen deexdaad iyo heshay haddaad beri heshadan nasiibka waxaad ku noolaatay waxay idin ku talagalaataneysaa laakiin abaartaas hantidii xoolihiina dhamaysay dadkana saamaysan baana haysa marka aad danin xoog xoolo ku noolaa jirto xoolo haysata haddana waxba haysan xaalkeeda waa taqaanaa waxay taa kaaga sheekayma ama waa aad maqashay rajadaadu maxay tahay inaad dib ugu laabataan tuuladiinnii oo noloshii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee aad ku noolaan jirteen aad dib u heshaan haddii ilaahay noo carfo inaan ku laabano waaba meeshaan joogi jirnay waan jecelnahay laakiin waa in laba walxaada la helo inaan lacag ilaahay koor ka yimaado dhulkii sharac ka soo gasaan u laabano mahaddaa siyaasaal waa inaan helno haddii kale muxuu ahay waa inaan helno dowlo ama dad noo gurmado oo waxna saro oo meeshaan ku noolayn waxaan kula noolaan inaan naga taageero inaan helno waa kaasi waxa uu ahaa xaaji maxamed culusow xuseen oo ka mid ah dadka kusoo barakacay degmada buulabarde uu warramay wariyaha b b c da muqdisho ibrahim maxamed aadan facebook ayo qaar ka mid a dhegeystayaashiina ra'yigooda kaga soo dhiibteen midii labaan soo qabtay maxamed ismaaciil sheekh cabdilkariim oo kasoo qoray ceelbu sanaag waxa uu leeyahay boqolaalka qoys ee lasoo tabinaya in duruuf nololeed ay ku haysato degmada buulabarde aada baan uga xumahay waxaana arrin aada logaga naxaa in dadkaasi aanan gargaar inay helin kadibuu yidhi abaaraha dabada dheeraaday ee sanooyinkii ugu dambeeyey soomaaliya ka jiray balse waxaan ugu baaqayaa hay-adaha isku sheega inay deeqda bixiyaan inay u gurmadaan dadkaasi inta ilaahay subxaana watacaala roob iyo baad uu ka siinayo faarax maxamed xirsi good oo kasoo qoray gaalkacyana waxa uu leeyahay runtii waa arrin murugadeeda leh boqolaalka qoys ee abaarta dalka ka jirta darteed uga soo hayaamay deegaanadii miyiga iyo tuulooyinka ay ku noolaayeen yimidna magaalada buulabarde taasoo lasoo tabinaya in halkaasi ay duruufo adag oo nololeed ku haystaan waxaase alle uga baryaa buu yidhi inuu si deg dega inooga dulqaado abaarta soo noqnoqota islamarkaana raxmadiisa inoo soo shubo waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c ee facebook waa tahay markana bal wararka caalamka aynu eegna ee dowladda britain ayaa waxaay sheegtay inay si taxadar leh u eegi doonto xukunka maxkamadda ee ka hor istaagay in kooxdii ugu horreysay ee magangelyadoonka ahayd ay u dhoofiso waddanka ruwanda diyaaraddii qaadi lahayd 7 muhaajiriina ayaa xalay ka bixi lahayd UK waxaase haatan duulimaadkaasi hakiyey kadib markii uu soo baxay go-aan ay soo saartay maxkamadda yurub ee xuquuqul insaanka taas oo sii kordhisay loolanka dhanka sharciga ee london haysta dhanka kale dowladda ruwanda ayaa waxay sheegtay in tallaabada dadka laguga joojinayo in dalkeeda lagu keeno aanay ka hor istaagayn in ay la sii shaqayso dowladda UK faafaynta warkanna waxaa inoo haya xasan shoomar dowladda ruwanda ayaa sheegtay inaysan ka niyad jabin kadib markii duulimaadkii ugu horreeyey oo la filayay in dalka ingiriiska looga soo qaado dad magangelyadoona laguna soo celiyo dalka ruwanda la joojiyey sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda waxaa la filayay in ilaa 7 qof laga soo qaado dalka UK dibna loogu soo celiyo dalkan ku yaala bariga afrika balse diyaaraddii qaadi lahayd dadkaasi ayaa la joojiyey kadib markii ay soo faragelisay maxkamadda yurub ee xuquuqda aadanaha taasi oo haatan la muujinayo inay horseedi karto caqabado hor leh oo dhanka maxkamadaha UK ah dowladda ruwanda waxa ay sheegtay in arrimahan ugu dambeeyey aysan joojinaynin go-aankeeda ku aadan wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda UK xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka gelaya safarada qatarta ma ahan arrin sii socon karta maadaama dhibaato badan oo aan la soo koobi karin ay ku hayso dad badan ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda ruwanda oo lagu magacaabo yolande mokolo waxa uu intaa raaciyey in ruwanda ay diyaar u tahay in garab istaag ay u muujiso marka ay soo gaaraan dadka dib loogu soo celinayo dalkeeda islamarkaana ay siinayaan ammaan iyo fursado kale oo dadkaasi ay ka faa'iidaystaan tallaabooyinkan dowladda UK ay ugu celinayso dib dadka kasoo jeeda ruwanda ee magangelyadoonka ee ku sugan dalkeeda ayaa waxaa cambaareeyey dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba ciyaarihii ayaa inoo soo socda balse markan madaxweynaha maamul goboleedka puntland ee soomaaliya ayaa sheegay in maamulkiisi uu qeyb ka ahaa isbedelkii dhowaan ka dhacay hoggaanka dalka sida awgeedna ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda siciid cabdulaahi dane uu ka hadlayay furitaanka kalfadhiga kontonaad ee baarlamaanka puntland ayaa dhanka kale sheegay in miciishada puntland ay haatan 19% sare u kacday sababo la xiriira colaadda ukraine iyo cudurka covid-19 waxauna ganacsatada ugu baaqay inay hoos u dhigaan qiimaha cunnada ay iibiyaan warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa garowga kasoo diray wariye axmed cawil jaama
madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhigii kontonaad ee baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada uga warbixiyay doorashadii dalka ka dhacday iyo shirki madasha wadatashiga uu hoggaaminayay madaxweynaha cusub. Waxa aynu qayb ka qaadanay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u rajaynayaa inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddiisa. Mudanayaaliye marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 bari ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27 May 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka, dhammaystirka hannaanka amniga qaran si loo helo ciidan qaran si wada jir ana loola wada dagaalamo argagixisada, dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo mid bulsho, taabagelinta nidaamka federaalka, hirgelinta nidaamka garsoolka oo madax bannaan. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland sidoo kale baarlamaanka waxa uga warbixiyay xaaladda abaareed ee deegaanada Puntland ka jirta, waxaana uu sheegay in xaaladda haatan laga dayrinayo, isaga oo sheegay in ay Soomaalida kale ay kala sameeyeen xaaladda abaareed. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu soo hadal qaaday cunayari uu sheegay waddanka in ay ku soo wajahan tahay, isagoona sheegay in dagaalka Ukraine uu sabab uu yahay. Mudan yar iyo marwooyin, sida aynu wada ogsoonahay, dunida waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo ay sababeen xanuunkii COVID-19, colaadda Ukraine iyo Ruushka. Dowladda muddadaas waxa ay qaadatay tallaabooyin isdaba joog ah oo kor loogu qaadayo ilaha dakhliga. Sida ay warbixinta statistikada ee wasaaradda qorsheynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishada Puntland oo hadda gaartay 919% inuu qiimaha qutul duruur uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor usii kaco haddii adduunku sida hadda uu ku jiro kusii socdo. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday xaalufka deegaanka, gaar ahaan waxaa laga qabtay kiisaskii ku saabsanaa dhoofinta dhirta siiba geed quwaaxa oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku eedaysan yihiin. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta deegaanka iyo waxaa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi, sida wax ka qabashada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, iyo sidoo kale dhammaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha December 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiina ka ballan qaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Dani sidoo kale waxa uu ka hadlay miisaaniyadda Puntland oo isdhintay bilihii ugu dambeysay. Kuwa innaga noo gaara oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo ilaha dakhliga oo hoos u dhac ku yimid, waxayna taas sababtay in ku-talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 915% ah, bil kasta una dhiganta 9,186,571 intii u dhexaysay bilihii January ilaa May, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa khasnada dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha kasii gabaabsi yahay. codkaasina waxaa ugu dambeeyay warbixintii Axmed Cawil uu ka soo diray magaalada Garoowe. Markana sidaad warka caalamka ku maqlayseen, Israa'iil, Midowga Yurub iyo Masar ayaa waxay kala seexdeen heshiis ku meel gaar ah oo midowgu uu gaas dabiici ah halkaas uga daabulanayo. Heshiiskan ayaa waxa uu dhinacyadu ku gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas uu ka soconaya, halkaas oo uu ka socdo shir looga hadlayo arrimaha tamarta. Faahfaahinta warkana waxay noo diyaariyay tiftiraha arrimaha carabta ee BBC-da Sebastian Asher. Waa kan Macawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya. Heshiiskii ay ku kala seexdeen magaalada Qaahira ayaa noqonaya tallaabadii ugu dambeysay ee midowga Yurub uu ku doonayo inuu ku joojiyo ku tirsanaanta shidaalka Ruushka iyadoo uu sii socdo dagaalka Ukraine. Saraakiisha midowga Yurub ayaa ku tirsanaanta shidaalka Ruushka ku tilmaamay mid u ogolaanayso Moscow inay samayso dhaqan ay u amartaagelinayso Yurub.
heshiiska ay galeen Israa'iil iyo Masar ayaa si weyn kor ugu qaadi doona xadiga gaaska dabiiciga ee Israa'iil ay u dhoofiso Masar si halkaasi loogu sifeeyo kadibna loogu sii gudbiyo suuqada Yurub. Waxaa lagu qiyaasaa Israa'iil inay haysato kayd shidaal oo gaaraya ugu yaraan 1 trillion oo cubic mitr ah. Marinka Masar waa mid ka mid ah dariiqyada loo maro Yurub, iyadoo fursadda kale ee la saadaaliyay ay tahay buumaha shidaalka ee sii maraya Turkiga. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo cirka isku sheeraray xiisadda dhinaca muranka badda ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Lubnaan, kaasoo ku saabsan soodinta badda. Waxaana la sugayaa in la baaro gaaska qaniga ku ah halkaasi. Tahay ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan dhanka iyo Itoobiya aynu tagna halkaas oo magaalada Gambela ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya kooxo hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda iyo weliba ciidamada dowladda. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyay oo haatan isuda ugula soo biiray Xasan Cali Geelle. Xasan, oo dagaalada soconaya maxaa ugu dambeeyay? Ilaa iyo shalayta waxaa soo baxay warar ah in Gambela ay ka dhacayaan dilal oo dad rayid ah la laayay, laakiin saakayta ayaa laba mas-uul oo ka tirsan maamulka deegaankaasi waxa ay u sheegeen BBC-da in ugu yaraan 40 qof lagu dilay magaaladaasi Gambela oo ku taala galbeedka dalka Ethiopia, 35 kalena lagu dhaawacay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaaday halkaasi maalintii shalay ahayd. Mid ka mid ah saraakiishaasi ayaa BBC-da u sheegay in dadkaasi la dilay 40-ka gaaraya 10 ka mid ah ay ahaayeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda, laakiin ma uusan kala cadeyn inay ahaayeen heer federaal iyo heerka maamulka halkaasi ka jira. Afhayeen u hadlay kooxda hubaysan ee mucaaradka ee Oromo Liberation Front la yiraahdo ayaa waxa ay iyaduna sheegtay shalayta in ay bilaabeen howlgal khaasa oo ay magaaladaasi ka fulinayeen iyaga iyo falaaga kale oo ay ku tilmaameen in la yiraahdo ama ay ku sheegeen dhaqdhaqaaqa xoreynta Gambela. Afhayeenka ayaa sidoo kale markii dambe waxa uu sheegay in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyey kadib markii sidii la rabay uu u dhacay hadafkii lahaana laga gaaray. Waxa uuna sheegay in ciidamadoodu waa sidau hadal ku dhigay ay hub tiro badan ay gacanta ku dhigeen oo ay halkaasi ka qaateen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale BBC-du waxay u sheegeen inay u egtahay in magaaladani ay kusoo noqotay xaalad caadi ah maanta, oo ah arbaca hase yeeshee weli waxaa xiran ganacsigii iyo issocodkii dadka, iyo sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga. Shalay ayaa waxaa jirtay galabkii in madaxweynaha gobolkaasi uu sheegay in ciidamadiisu ay magaaladaasi gacanta ku hayaan Gambela. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin uu kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu baarlamaanka dalkaasi u sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu nabad kala shaqeeyo dalkaasi ama nabadda dalkaasi ka shaqeeya, lana galo wadahadallo nabadeed xitaa kooxda TPLF ay ku dagaalamayaan waqooyiga dalka Ethiopia. Aad aad umahadsantay Xasan Cali Geelle ayukaasi faahfaahinta warkaasi uu nala socodsiinay. Markana bal ciyaarihii aan eegna ee dhanka iyo Yurub aynu tagna, weliba Jarmalka ayaa guuldarro la yaab leh waxa uu dhabarka u saariyey xulka waddanka Talyaaniga. Waa markii ugu horreysay uu 5 gool Talyaaniga laga dhaliyo tan iyo 1970-kii. Markaas weliba ciyaartii xalay waxay ka dhacday garoonka kooxda Mönchengladbach ee waddankaasi Jarmalka. 5 gool waxaa la hormartay Jarmalka, 5 iyo 1 ay ciyaartu ku socotay, hase yeeshee markii dambe ay 2 gool la yimaadeen xulka waddanka Talyaaniga, 2 goolna waxba umaanay tirin. Sidoo kale guuldarro la yaab leh waxaa dhabarka loo saariyey xulka waddanka Ingiriiska oo 4 iyo 1 waxa kaga adkaatay xulka waddanka Hungary. Haatanna waxaa soconayaba dalil loo soo jeedinaya tababaraha xulkaasi waddanka Ingiriiska oo leeyahay qaabka uu dheelay ciyaartooyda soo bandhigayo ayaanan si wanaagsan isula qabsan. Markanse baafinta maanta waxaa studio BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Qadar Maxamed Yuusuf, waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Yuusuf, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugana magaalada Gaalkacyo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamed Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Khalid Nimcaan waxa uu baafinayaa Hibo Shaafi Mursal, oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Ethiopia sanadii 2009-kii. Haddaba haddii aad maqlayso Hibo Shaafi Mursal ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khalid Nimcaan Badal, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
فردوس عبد الله بارود وحي بافنسا حليمة يوسف بارود وحاور دم بسيد وكسوغن جوهر سندي لبض كون زديد يوتوبان هذا بعد دي اينا مقليسا حليمة يوسف بارود اما يجرت عيد قرانيسا فالله وركي ذا هالقارسية فردوس عبد الله بارود يوضو وحي ورا لوسي مرسينكرو حفيسك بافنت بشع سيكول هذا هاي اقبري بايح عبد الكريم موسى وحو بافن يا خضر احمد محمود وغور دم بيسي سوكون ولا سوماليا سندي لبض كون سدحدي هذا بعد دينا مقليو خضر احمد اما يجرت عيد قرانيسو فالله وركي ذا هالقارسية عبد الكريم موسى يدو بحوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا غبر بيح محمد عبد الداري وحاو بافين يا موسى هذا النوح وحاو وردن بيسي سغو كسوغن سوماليا كون سغال بقول سغاشني سيديدي هذا بادي ونمقل يو موسى هذا النوح ميجر تعيد غرانيسا فالله وركيس هلا قارسي محمد عبد الداري النوح يدو بحوار الله سيمرين كرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا غبر بيح أحمد فارح حرسي وحاو بافين يا نورو فارح حرسي وغوردن بيسي دو كون لدلك سوماليا سنة يكون سقال بقول سقاشني زديدي هذا هدينا مقليس نورا فارح ما يجرت عد قرانيسو فضنا وركي ذا لقارسي أحمد فارح حرسي يدو حورا لوسي مرنكرو حفيسك بافين تبشع سيكول هذا قبري بيح نور عثمان آذن وحاي بافينيسا فتح عثمان آذن وحاي وردن بيسيد وكسوغن بوساسو سند دي كون سغال بقل سغاشن يتوضبادي هذا بهدي اينا مقليسو فتح عثمان آذن اما يجرت عيد قرنيسا فالله وركي ذا هلا قاسي نور عثمان آذن يدا وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيسك بافينتا بيش عسي كل هذا هاي قبري بايح هذا آذن علي وحي بافينيسا مريم آذن علي وغوردن بيسيد وكون لدلك الصومالية سنة دي كون سغال بقل سغاشن يكوغي هذا بهدي اينا مقليسو مريم آذن علي اما يجرت عيد قرنيسو فالله وركي ذا هلا قاسي وهذا آذن علي إذا وحورا لوسي مرنكرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا قبر بيح محمد فارح دوبت أوجوغ قبر بيح وحاو بافين يا فارح دوبت وحاو وردن بيسي سوق سوغن جبوتي سندي لبض كوني سديتي هذا بها ديونا مقلا يو فارح دوبت أم يجرت عيد قرانيسا فالله وركي سهلا قارسية محمد فارح دوبت إذا وحورا لوسي مرسينكرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا قبر بيح هند محمد احمد وحي بافين يسا بشاره محمد وغوردن بيسي اذا كورن لدلك الصومالي سندي لبض كون يوتوبانكي هذا بها دينا مقليسو بشاره محمود اما يجرت عيد قرانيسو فضل ورك ذا لقارسي هند محمود اذا وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا قبر بيح محمد الشيق محمد نور وجوغا قبر بيح وحاو بافين يا فرح الشيق محمد وحاو وردن بيسي سوغو كسوغر مقدشو لبض كون يسالكي هذا بها دينا مقليو فرح الشيق محمود اما يجرت عيد قرانيسو سفلا وركي سهلا قارسي محمد الشيق محمد النور يدا وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافنت بشع سي كل هذا هي قبر بيح خالد موسى بيحي وحو بافين يا هيبو بدل نمعان وغور دم بي سيدا كون لدلك الصوماليا سنة دي لبضا كوني تبانكي هدبا دينا مقليس هيبو بدل لا ميجر تعد قرانيسو فضل مركي ذهل لقارسيو خالد موسى بيحي إذا وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هاي قبر بيح ظاهر مباشر سعيد وحو بافين يا نور الدين محمود سعيد وحو ورد دم بي سيدا كون كسوغانا إثوبيا مدحبور سنة دي لبضا كوني تبانكي هدبا دينا مقليو نور الدين محمود سعيد ميجر تعد قرانيسا فضل مركي سهل لقارسيو ظاهر مباشر سعيد يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافنت بشع سيكول هذا هاي قبر بيح خالد موسى بيحي وحو بافنا يا نمعة موسى بيحي يو فاضم موسى بيحي وقور دم بيسي يوكنو على دلك سوماليا سنة دي لبضا كوني توانكي هذا بها دينا مغليانا ما جرت عد قرانيسو فضو وركو ذا لقارسيو خالد موسى بيحي يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا قبر بيح محمد عبد القادر النور وحو بافنا يا كلتون محبوب عبد العزيز وحو وردن بيسيد وكسوغ المغالة مقدشو سنة دي كون سغال بقل سغاشني كودي هذا بها دينا مقليسو كلتون محبوب عبد العزيز ما يجرت عد قرانيسا فالله وركي ذا لقارسي محمد عبد القادر النور يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا هاي قبر بيح نور عبد الله وحو بافنا يا آذن عبد الله وردن بيسيس وكون ولا دلك الصوماليا سنة دي لبضا كون أفري توبانكي هذا بها دينا مقليو آذن عبد الله ما يجرت عد قرانيسو فضل وركي ذا لقارسي نور عبد الله يدو وحي ورا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا هاي ملكا ديد كيسن نور دلمر وحو بافنا يا قالد قدر محمد وحو وردن بيسيس وكسوغن مقالة مقدشو وكون سغال بقل سغاشني لبضي هذا بها دينا مقليو قالد قدر محمد اما يجرت عيد قرنيسا فضل وركيس هلا غارسيو كيسن نور دلمر يدو وحي ورا لوسي مرسين كرو حفيز كبافنت بشخص سي كل هذا هي قبر بيح نمعة عبدي أحمد وحاي بافنيسا محمد عبدي أحمد أول تنبيزي سوى كون على دلك كينيا سنة دي لبضا كون لحي تبانكي هذا هدوين مقلي محمد عبدي أحمد ما يجرت عد قرانيسو فضا مركي زهالة قارسيو نمعة عبدي أحمد إذا وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبشع سيكول هذا هي ملكا ديدي
روضة عبد الله قاسم وحي بافيني سادتك كلا منا عبد الله قاسم إيو هند عبد الله قاسم وحاور دم بيسيو كسوغر مغالا دا بوساسو سنة ديكون سغال بقل سغاشني كودي هذا بهاتي اينا مقليا عنا منا عبد الله قاسم إيو هند عبد الله قاسم أما يجرتعيد كرانيسا فالله مركو دهالة قارسية روضة عبد الله قاسم إيو دوحي ورا لوسي مرسين كرو حفيزك بافينت بشح سيكولا دهاي قبري بيح بافينت قدم بيسي مانت رحي نقصو قارتي عبد الكريم محمود وحو بافين يا عمر محمود وغور دم بيسي سوى كون على دلك الصوماليا سانا دي كون سقال بغل سقاشني كوغي هذا بادو ينمق لي عمر محمود عبد الرساق من جفت عد قرانيسو فضنا وركي سهل قارسي عبد الكريم محمود يدو وحي ورا لوسي مرنكرو حفيزك بافينت بشع سيكولا دهاي قبري بيح بافينتي نوانا غينتا arigaan waxaan inta ku soo gabgabeynayaa barnaamijkii idaacadda duhurnimo oo wadajirka u soo saareen xasan cali gelle iyo xasan shaah umar cidii barnaamijkan dhaafay waxa dib ugu daalan kartaa barteena internetka ee bbc somali.com halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka gobolka ee soomaalidaba inta ka horreysa shanta galabnimo waxaanu idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.